وحامان تسي وين لوغو صدو ويهي ديگانا دا كتسان دقمدا ديلا ايا دقمدا بورما مداح دا سرسارة اي اوروكا ومدا مداح داني ايا مركي اي سو غارين دولاد كمغانا دا ديلا ايا وحا هاركاسي كو صدو ويهي رحان غواري او اسعو تي دبادق اي صدو وين تا اوروكاسي مداح دا سرسارة او كمدا قدوميا اوروكاسي دكتر محمد عبد القبوسي او احان جري وسيركي ارماها قدها اي حكومة دا مداح وين السيلانيو سيدوكلا وحايساقنا صعدار كيساني كو ويرين هاي قدومي كو حيوغانك اوروكاسي قاسين شيخ ابراهيم تبيع وفتيقاني مركي اي سو قادين قدها مقالة ديلا ايا هالكاسي كلا عبدين ددوين اهدو تربضان وحانا اغورين هالكاسي كهالي قدومي ها اوروكاسي دكتر محمد عبد القبوسي وحونك الشيكي سيدا اي ديارك اغويين ان اي ددوين ها سومالي لان اي ميديان يساقواري ما هاسي كهالينا وحاويري ديلا ايا الباب كلا ايبلا يقول كهالبا وحان وابنا هدي ديلا يا رنتاني كد عدي اوكا اوكا اولا لدعاد كوها يعني انو وانا يوركو مدسوس اما Somaliland gobol kan iyo magaalada caasimadda ayba sida hore loo sheegay waxa ku caan baxay nabadda iyo midnimada Soomaaliya waxa uu keenay guriyihii lahayn markii qaranka la yagleelayay Soomaaliland markii qaranka la yagleelayay Soomaaliland ee dawlad lugu isku tarta ee institutions ee yagleelayay samaysata inaan idinka aydan ku yahay kan ku gangeliyay inaan idinka aydan ku yahay halkaan idinkoo daadiin yaa argaysa ku gali waxa weeye waa hooyadii markaa ayaa la isku raacay Soomaaliland annaku ruuhan galbeed fadhi joorama ayaan ka bilownay waxaan uga bilownay waxa maanta ay ka sameeyeen maqaatiga waan weey dadka dareenka naga dhexeeya baan ogeyn kalgacaylka iyo wanaagga naga dhexeeya baan ogeyn miisaanka siyaasiga weyn ee Qaasim Sheikh Ibraahim Tibaaxi sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ururkani Dr. Qaasim Sheikh Ibraahim Tubeec wuxuuna uga mahadceliyay dadweynaha reer Ilaad sida tiiran ay u soo dhaweeyeen isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri Somaliland waxa iyagu markaasii buraabur iyo soo dhaweyn ka soo jeediyay dadka ku dhaqan deegaankaasi si kastaba ha ahaatee socdaalkani maanta ay ku yimaadeen gobolkani awdal madaxda sare ee urur siyaasadeedkani ummadda ayaa waxa uu noqonayaa socdaalkoogii ugu horeeyay ee ku yimaadeen guud ahaanba gobolkani awdal maxamed cabdillaahi darshid afeb.com magaalada buurama